dagaal u dhexeeya ciidamada xarakada al-shabaab iyo dadka deegaanka ayaa maanta oo arbaca ah ka dhacay deegaanka caad degmada xaradheere ee gobolka mudug sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada al-shabaab ay dadka deegaanka ka dalbadeen dhalinyaro u dagaalanta balse taasi ay u cuntami weysay dadka deegaanka waa sida ay hadalka u dhigeen in maaragtay raggaas ay dad oo hadleen oo ay yiraahdeen maaragtay joogaan magaalada ay joogaan ay kala hadleen oo ay yiraahdeen waxaan rabnaa irmo oo wax la baro kulley hadda wax arrintaasoo hadda wax ka qabsoonay oo hadda jirana ma jiraan waa war si fiiran dadka deegaanadaas joogaan ayagu kulay koo hadleen horta si yeelan maogtahay ninku meeshaasa uu joogo oo maaragtay waxa weeye wixii asagu markaa dadkaas asagu maaragtay maaragtay deegaankooda jooga dee odayaal bay leeyihiin oo dadkii waxa weeye deegaankii way joogaan nimankuna way joogaan way wada hadlayaan hadday wada hadleenna arrintaasi usoo bandhigeen dadkaas maaragtay meelaha degan yihiin dhinaca kale war ka soo baxay xarakada al-shabaab ayay ku sheegeen in ay si adag u difaaceen gacan ku haynta deegaanka caad oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada xaradheere ee gobolka mudug kuna dileen 15 askari iyo sarkaalkii hogaaminayay ciidankaasi sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay goobe guurey ayaa meydkiisa waxay ciidanka uga tageen ama uga carareen tuulada caad halkaas oo isaga iyo qaar ka mid ah ciidamadii uu horkacayay ay ku dhinteen sida xarakada al-shabaab ay hadalka u dhigeen wararkaya waxay intaas ku darayaan in xoogga xarakada al-shabaab ay gowraceen taliyihii hogaaminayay ciidamada galmudug ee weerarka soo qaaday dadka deegaanka ayaa iyaguna dhinacooda sheegaya in taliyaha isagoo dhaawac ah gacanta lagu dhigay kadibna ay al-shabaab dileen